السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ديال كسول وهذا برنامج كي غيارها وان كلا سعوتان تلفيشة كعالمي يفتين سومالي تي في برنامج كو حان كسول قادن دونا وركي قدن بيه السوق كلا إيبسيقا يعيار تويدا حد لسو وريقي سيدة رسمي قاح يعيار تويدا الودو ان اي كوبيران دعوة ديال برنامج كسياد الله سعوتو فضلا لايك تو انو مهم سينا شير غري بيش كيفتين سومالي تي في كسول بير وحان كوب لابينا ناديقا مانشستر سيتي ayaa sheegay in ciyaarahan Riyad Mahrez ay la saxeexdeen heshiis 2 sano ah ilaa 2025. Ciyaarahan Riyad waxa uu ku soo biiray naadiga Manchester City sanadkii 2018kii taasoo ka soo wareegay kooxda Leicester City. Ciyaarahanka ayaa dhaliyay 36 gool halka 54 goolna uu dhiibay. Ciyaarahanka ayaa 198 ciyaarood u saftay kooxda Manchester City. Riyad Mahrez ayaa kula guuleystay kooxda Manchester City. Ciyaarahan Riyad ayaa kula guuleystay kooxda Manchester City saddex ka mid ah koobka horyaalka Ingiriiska. Naadiga Manchester United ayaa la soo wareegay ciyaarahanka kubad sameeyaha reer Denmark ee Christian Eriksen. Naadiga Barcelona ayaa la soo wareegay ciyaarahanka da'da yar ee reer Brazil Rafinha. Xiddiga reer Brazil ayaa saxay heshiis ilaa 2027ka inuu joogi doono Barcelona. Sidoo kale naadiga Atletico Madrid ayaa soo bandhigay ciyaaryahankooda cusub ee Samuel Lino. Naadiga Barcelona ayaa sheegay in ciyaaryahan Ousmane Dembélé uu sii joogi doono Barcelona ilaa 2024ka. Ciyaaryahan Dembélé ayaa soo bandhigay xil ciyaareedkii u dambeeyay kubad aad u qurux badan, walow ciyaaryahankani uu aad u taageero tababaraha kooxdaasi ee Xavi Hernandez. Ciyaaryahan Dembélé ayaa Barcelona ku soo biiray sanadkii 2017kii. Naadiga Chelsea ayaa qarka u saaran inay la soo wareegaan Koulibaly iyo Ake xili la filayo inay Chelsea fasaxdo Rudiger. Ciyaaryahan Rudiger ayaa waxa uu u sii jeedaa dhankaas iyo kooxda Spain ee Real Madrid. Real Madrid ayaa aad u danaynaysa ciyaaryahan Rudiger. Kooxaha Barcelona iyo Bayern ayaa ugu dambeyn ka heshiiyey saxiixa Robert Lewandowski kaasoo si rasmi ah uga mid noqonaya kooxda Barcelona usbuucan. Hadallada labada kooxood ayaa guul ku soo dhammaaday xalay habeenimadii Jimcaha ahayd iyadoo la filayo in Lewandowski uu ka dego Barcelona maanta oo Sabti ah sida ay sheegayaan ila wareegyo lagu kalsoon yahay. Qiimaha lagu heshiiyey ayaa ah 45 milyan oo euro oo cash ah iyo 5 milyan oo ku xirnaan doonta qaab ciyaareedka ciyaaryahankani. Barca ma aysan doonin inay bixiso lacagtii ay markii hore Bayern ku doonayeen Lewandowski oo ahayd 50 milyan oo euro oo cash ah, waana ay ku guuleysteen sidaas inkastoo qiimaha uu ku dhow yahay midkii ay rabtay kooxda Jarmalka. Cadaadis ayar uga yimid ciyaaryahanka ayaa dejiyay heshiiska ay la gaareen Barcelona, taasoo keentay inay kooxda Bundesliga ka dhisan ay aqbasho dalabka Barcelona. Xiddiga reer Poland oo tobabar la qaadanayay ciyaartoyda Bayern iyo salaasadii ayaa ka cagajiiday inuu kasoo hor muuqdo taageerayaasha Bayern. Ayaa ciyaartoydeeda u bandhigaysa taageerayaasheeda Sabtida ka hor inta aysan u duulin Mareykanka. Lewandowski waxa uu Barcelona u saxayaa heshiis 4 sanadood ah. Daawadayaal, waxaad si toosan noogala socotaan telefishinka caalamiga iftiin Somali TV oo barnaamijka ciyaaraha si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyay kala iibsiga suuqa ciyaaraha. Fadlan follow dhe oo ku soo biir page iftiin Somali TV, siina share gare, like saar. Intaan ku kulmayno barnaamijka ku xiga waaniga injineer Cabdiraxmaan Aadana in loo socodsiinayay barnaamijka. Intaynu ku kulmayno barnaamijka xiga, waxaan igaga tageynaa fi amaanillah.